waa tuba tuku ilow maamaha la yiraahdaa jiri jirtay dhawaaqo waa inuu maqalaaba kii kale ka daran waxaa yaab runtii nagu ah ummadda soomaaliland-na ku ah ummadda af soomaaliga ku hadasha ee geeskan afrika ilaahay ku abuurayna ku ah dhawaaqa xukuumadda ka soo yeedhay maanta ee ah ganacsatadii waaweyneyd ee milyaneerada ahayd ee jamhuuriyaddan soomaaliland runtii marxalado badan kala soo dabaashay ee tacab badan soo geliyey ee lixo jecladu arrimaha muranka siyaasiga ee ragaadiyey waddanka ay u geysay inay dhex galaan dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee wasiirku u hadlay ee uu yidhi shan ka midaba xisbiga waddani ah oo dhexdhexaadin ma geli karaan. Waxaa isweydiin leh tolow lix xubnood bay ahaayeen xubintuu ka reebay wasiirku waa kee dadka af soomaaliga ugu saameynta badan leh dadka af soomaaliga ku hadla ayay raggaasi ahaayeen. Maanta cabdirashiid daabshiil iyo ismaaciil axmed iyo cabdikariin maxamediid iyo cabdilaahi carab iyo xaaji aadan baradho iyo maxamed shukri lix ganacsato waaweyn bay ahaayeen oo hasii kale waaweynaadaani. Marka waxaa la isweydiinayaa ma ismaaciil baa ninka aan waddaniga ahayn, ma cabdirashiid baa, lixdooda maxaa xabaddaa looga reebay? Waxaa iyaduna yaab leh runtii marka aanad wax xaqa ku socon ama aanad gar lahayn ama aanad dow lahayn bac kasta oo ku sanqadha, hore waxaynu u ogeyn murankanu muddo soo rafanayay in loo saaray inay isu xilqaameen salaadiintii dalka ugu mudnaa. Waxaa muddo doodoodu socoto madaxtooyada lagaga ladhay guurtida oo iyadana la yidhi khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka way xul saaran yihiin. Toban xubnood bay guurtidu iska soo saartay, chairman bay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la yidhi tobankii xubnood sideed ka midihi xisbiga waddani bay noqdeen, sidaa daraaddeed gar ma qaadi karaan oo waatii laga saaray. Haddana waa ganacsatadii. Runtii marka anigu eego dalka musawirku maanta leeyahay, waxa uu la sawir eeg yahay 2011 muranadii siyaasiga ee dalka ka taagnaa oo xilligaa madaxweyne maxaa xaji Ibraahim Cali dalka madaxweyne ka ahaa xisbiga jirta ee aan weliba isagu duruufteeda kordhin. Labadii sano ee siilaayo loo kordhiyey bay xisbiyada mandate-koodu uu xilligay shahaadada haystaan durkay. Haddana Shambu Muuse madaxweyne yahay, wuxuu leeyahay waxba waxaasoo dhan kama jiraan, way gubatay teermkii labaad ee madaxtooyada ku galayeen. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaas xilqaamay ee garta islaam qaaday ee in liidkii ummadda ah eedayntaasi may qabanaynin. Annagu xisbi waddani ahaan waanu ka xaalsiinaynaa, raggii dalka ugu waaweynaa weeye, xisbina maaha, annagana maaha, iyagana maaha, waa niman ummaddan iyo dalkan la jeclo kale. Marka dhawaaqaasi aan fariir buu nagu noqday, waana dee runtii aniga iguma cusba, dad badanna kuma cusba oo tuba tukuilo weeye, laakiin runtii dee tan midaan loo fadhiyin weyanoo lama fadhiya. Marka waxaan leenahay xukuumadda ilmaada reer ilaahay khayr hadisiya dib isugu noqda. Haddii culimmadii ay noqoto waddani, hadday tijaartii ay noqoto waddani, hadday salaadiintii noqoto waddani, hadday guurtidi noqoto waddani, dee hadduu dalku waddani yahay maxaad waddani kula murmaysaa? Haddii ummadduba waddani tahay oo dadkii aad xukumaysay ma wada waddani yahay? Dee markaa doorashooyin baa inoo qaban inay xukunka waddani dee isaga dhiibi waxtaan dalka dee hogaami. Hadraawi iyo gaariya ilaahay u naxariistay, hadda iyaguna noolan lahaayeen oo ay dhexdhexaadintaa geli lahaayeen waddani bay noqon lahaayeen. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad runtii nooga cajabisay weeye, waanan ka xunnahay. Ganacsatadaana waan ka raalli gelayna, maaha imiko dhawaaqan xukuumaddii ugu dambeeyey statementkan ay soo saartay hadday ugu dambeeyey ay ku caddaysay, laakiin ilaa shalay waad arkayseenoo rag farda laga degayo wasiiro haaraahan jiro laga hadlinaya iyo ururada qaar wax kale loo sheego laga hadlinayay iyo wasiiradii oo intaaso nooc u kala hadlayay iyo hadday ganacsatada durayaan taageerayaashoodii afhayeenadoodii xisbiyada talada haya dadkii kale acyaanta ahaa ee taageersanaa wuxuuba waxay mar qura wada durayeen ganacsatada. Dee ganacsatadu ila qori kuma ahayn gar bay noqday soo jeedin dalkan u danabay soo jeedisay. Markii horena madaxweynaha way sarkeen inay si yar iyagoon caayin oo habaarin yidhahdaan wixiina daaqadda ka tuura oo anugu wax garaanu qaadayna ma jirtun baa ku filay, laakiin inay caayaan iyo inay xisbi ku eedeeyaan midna may filiin. Marka arrin haddii dee sawir guud la muujinayana waa taa baarlamaankeena xaaladdiisa waa la ogaa sida ay u kala codeeyeen. Aniga xubinta commishonka la celiyey ee Muuse ee guddoomiye hore ee tayada waa degaankayga aan ka soo jeedo, 13 xildhibaan oo degaankaygaba ka codeeyey oo aan mucaaradnimo ugu xoday inay reernimo ugu codeeyey oo diidanaa. Beeshii madaxweyne hore Axmed Siinaaye ayaa diidanayd Muuse ka codaysay. Mucaaradku u ogolaa in komishanku dhammaystirmo, waanu la ololeynayni, way u codeeyeen.
صدمات قرن هذانا إنت هسه جوابات بمدحوينها هي سراكيش يسوها أي كشيء إن معارضكو وصدق هذه حبنا هذه كوميشي كأنا أسيحين أفرك ميد أسيحين وحبك مجران وحينا يابله برلمان هو صفر مركي اللي جو عليه مدحوينها سيدي كود ديوان قرن تورضا يوم مركي بسوع علينها سبتمبر بانو دي بسوع علين دونا بالي يصير لازم يوم مدداف أو أي رول ما بكل جو شري دورشة ولا نسوق الرداف مركاني ودك وحلوش يجي يو حقيقة أيه لا دت بدري ويجي هنا وحنا تود عايه هذا ما يبلا من ده إنت هاس تاريخ ده أربيل هاي إنه إنت هاس مرحلة بين كسوة كعني هل كله جد بي أنا عيد مسؤولية وين صارن تدي ومدحونا شورد سماله سقى الله يجي سقى كوفيد دل كسيتة مرة كوفيد حسب كسيتة مرة كوفيد دل كسيتة وحنا لما ده كوفيد ده إنت ت ت ت تدل كي يقرن كوين سقى هذي ندورشة مسؤولية دي سوق وحنا كي ننحل لبان ولاها وهدي أي كتير تكوبيش كودياري هاي بدورشة مدحونا القمر يا مرولبا حبا كم يصير وانا حلي مام بار لمام بوها نكسر على هولي برضه نيرة هدي ما هي مسؤولية دا قبشة دا دورشة دا دلكو حي صارت مدحونا شان سنو ما عندي دبل سير ومدد عشان تسنو ذا كود دياريو يسقي مسؤولية دي ستة تي مدحتو يدا ديار ما هولا ما قبانيو تورد إلى دويري ما قبسومي سو واحد دياري كم يصيران ديوان قلين لا مستمعين دلكو وسكو عيني بيتكو أيه تي جورت ده أيام مكسر لكشن يه لكشن حول الشو يدورشوا من أن لا ديارين وحير كذي أنا ديارهين الله قلب قاضن وحني كده ما نسي مي كويس الدكيدي يمكن واحد كتيران تيه قرن تيه هري لقيسه قرية هاي ديسمبر بين كده ما نسي شين وري هدي حتى هالك على تبو شين وري قرتيدو ما هي ستة واحد من ديدا مركا صدح دورشة ده كان دكوباري حق روبي صدح دورشة بقى عندي بدحونا كتيرتي حسب جودني حسب هذا معارك هاي ده واحد ويان تلوين كل ويسع ده وانا وسع عنده أنا وحي أي كمر ويان بيجيلدنا لكن قرن كان وحي كحما ده أنا مدحوينها تمرد السومالان مسبيح عبد بي كحمان يان سجى كقرميان وحي يوها جا أنا مدحوينها تمرد السومالان أي كقرميان أما أنت يضلي لبلا دور الشباب يستقاله وما دنا ولا بلا دور شلسية تاع لعبت كوجنسية تاع شنو كوجنسية لهي بينسية يا سمعين سايكل بالليجي ستهاب ما هي التكرير أما يستروا حنا أرض كل تقاب أونلاين اللي هو استعماله إنترنت كا ماي فاي إنترنت سامتر معميل كجش بحر موين كإنترنت كيكو هذا الكحدي قال بره لفر